على الضبط اه مجال هذا الله سبحانه وتعالى خلص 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 وحالة دبت مجالة راس عانوت وكا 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 عبايونا وكا عبايونا ريحمي ودوليك كينا كدعي وررك لدوان ايان كهلينا حالكان ايان كوغلا وذاق ايا مداشا اونلاين ايات نقدا ونيسا برطا اينو كلين هاي فيسبوك لسي وذاق اصحابتا دا كلي مروال با موقالة دا حالكان ايان كوغلا وذاقنو اي حقيق دا كوسا ليسان هذا با مداشا اونلاين بقى فيسبوك عن كل نحي لايك يا فلو لسي عاد مروا البا معلوماتي كلا دون وحشو سيدو كلا واحد مقالة دينا كدا وان كرتا براها انترنت كا حديقها يا شعب كتيوب مركز تا ايميل كستو اي جوكتان وحن رجينا يا ان نبات عاد قوة دا افرتان عيد مبارك كل عام وانتم بخير دقال ما تقلين كي هر صوب اللوضي اسلامر كان عاولي اسلسو قاري ايا وحاولي او كسعودا جيد دهوري اي قلبيت يا دينا عباريقا مقالة دا لاس عانوت اي قبل كسول وحانا لغو ورمي يا ان سومالي لان هالكاس اللو قدي لي سراكيل قالي او اها او كجرو سركال مقعيس اللوغو سو كوبي دولال او كمي دها عيدا مادا صفك هوري قصوغان اي سومالي لان اي كيسي قوج عادة حتى با معلومات يدهور دعا اي ان كهلي نقفرمها دقالك وحي شيغيان إن دقال كمانتا تيرادا لمشادة يداوعا أي كبدنا يين دقال كي لوضا ما الموت سعودي إي ما المكور كدعا أي مقالة وحانا إلاي إميكا لحقي جي إن سراكيل مهيمة سومالي لان اللي قد دي لي كوانا لغا قبتي سيدا أي نلو داقين حبنا كمي دا سراكي شعي دا مدا إس سي أو جي دهور إي دقال كوكسوغا هادبا وراركو وحي إنتاسي كوسي دريان إن حال كمر والباهي ويسبدلي كرو إسلامر كانا قصارها اللبضة لنا عيك اللبضان كران لكن إلاي إميكا إنت إن أقصون هاي وحاوركو أي شيغيان إن لمشادة يداوعة آدي ترابضان تهي داوعية بدن لقيي عزبتال لدى قرو إلاس عانود داوعية كلا لقيي لنا أوك إلا يو برعو إسلامر كان كو وقار إيها لستا لوسي قادي مقال دا حرقيسة عاصمة دا سومالي لان دقال كان أي وحو يميد مركي أي وير سوق هادين عيدا مدى سومالي لان او دوني اني ديبو قبصدان فريسيمو لشيغي اني كلاو ريغين دقالكي ودن بي كدعا دولايتك مقالة لاس عانوت عيدا مادة اسسي وحانا ورركالي او صوب حيا اي تلماميان داو ديال ان مادام دقالك او يهيميد قرار لنعيضو اي سان سفا فاسم باوغا هاد لينين الاي ايميك مرحلات دلوغي جيرو لكن دادك ديغانك اي فاركوتيرسكا اي اندو دكو اركيان سيدا اي وحو سعدا قار كميدا دادك لاس عانوت كسوغن waxay sheegeen inay arkayeen baabuur nooca gurmadka degdega oo si xad dhaaf ah dhaawacyo ugu qaadaysa dhinaca iyo wadada aad burco iyo tan aad oo halka STC naftirkooda dhaawac iyo dhimasho ay qabaan laakiin waxay leeyihiin inaga difaac ayaan ku jirnay sida daraadeed dadka arimaha dagaalka yaqaana way garan karaan qofka difaaca ku jira mar walba qasaarihiisa uu yar yahay qofka weerarka ayaa uu badan yahay ee qasaarahiisa hada dagaalkan waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraara ee ka dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee ciidamada SSC saraakiishood waxay ku faanayaan baraha bulshada sida wax ugu soo qorayaan marka aad fiiriso inay dib u reexeen ciidamada Soomaaliland oo gooja cadde qayb ka mid ah ay hadda haystaan isla markaana cadeymaha muqaalada ay soo bandhigi doonaan sidoo kale waxa ciidamada SSC ay qaarkood baraha bulshada soo dhigayaan muqaalo ay ku sheegayaan inay eriyadeen ciidamada Soomaaliland sidaas si la mid ah dhinaca Soomaaliland iyaguna muqaalo ay baahinayaan iyo sawirro iyo qoraalo oo ay leeyihiin hubantii dib ayaan u riixnay waxaana haysanaa meel ka mid ah ama qayb ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo 6 bilood ah gacantooda ka maqan ciidanka Soomaaliland hadaba marka aad marka jawiga qiimeyso lama garan karo xogta saxda ah laakiin marka fiiriso sida wax loo kala sheegayo ayaa wax macquul ah qofna uu soo bandhigaya qofna waxaan macquul ahayn ayuu soo bandhigaya tusaale ahaan dad ku sugan Laascaanood waxay noo xaqiijeen in ciidamada Soomaaliland aysan u dhaweyn xitaa magaalada maxay yelay
جوج عده يلاس عنو دوحي اسكو جيران ايا ليري ان لا اك تضبو الا 6 كيلومتر مركا ciidamada Soomaaliland halkaasii umaysan soo dhawaanin laakiin dadka qaar ayaa warka in propaganda ay tahay warbaahinta bulshada ay soo galiyeen dagaaladan waxay ku soo aadayaan xilli laga rajay qabay in ciidamadiisa uu la baxo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Asaate uu ka dhaga adeegay 26kii Juun uu si toos ah ugu dhawaaqay in dagaalka uu bilowday hadaba ciidamada Soomaaliland caqabad noocee ah ayaa haysata ciidamada Soomaaliland caqabad ugu weyn ee haysata waxay tahay intooda badan oo dhulka aan kala garaneyn intooda badan oo dagaal noocaan oo kale aan ka qayb galin iyo intooda badan oo la tilmaamay inay yihiin dhalinyaro ku cusub ciidanimada taasi oo loo arko in way aragnimadooda dagaalka ay hoos u dhigtay laakiin waxa maragma doonta ah in Soomaaliland oo 30 sano aanu ka soo gudubnay ee doonaysa inay noqoto dawlad ka madax banaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wajahayso in ciidankeeda ay hub aad u tiro badan haystaan madaafiic aad u tiro badan ay haystaan isla markaana aan lagu degdegi karin oo taasi xaqiiq ay tahay qof walba uu garan karo laakiin ciidamada SSC-na waxaa la sheegayaa hubkii Puntland inay ku dagaalamayaan oo kaariyaashii Puntland la geeyay furmaha dagaalka sidii mar horeba la wada arkay marka khibradda ciidanka oo dagaalkana way kala duwan tahay oo ciidamadan ka dagaalamaya dhinaca SSC waa ciidamo in muddo ah dagaalo noocaan oo kale ka soo qayb galay qaar la soo dagaalamay Daacish qaar la soo dagaalamay Al-Shabaab qaar laga yaabo inay ka soo qayb qaateen dagaalo beeleedyo laakiin ciidamada Soomaaliland taasi ayaa culays ku ah sida wararku ay tilmaamayaan hadaba dagaalkan waxaad moodaa in haddii dhinac kale loo eego natiijo weyn aysan ka soo bixin in wiil Soomaaliyeed uu dhinto mooye dhinaca kale si weyn guul uga gaaray aysan jirin inkastoo garaadadu ay ku hanjabeen wax walba oo dhaca inay qaadan doonaan awooddooda ku saabsan in dhulka SSC qasab looga saaro ciidamada Soomaaliland oogna xoog lagu geeyo caalamkana ay ogeysiiyeen haddaba ciidamada labada dhinac waxyaabaha kale ay sameynayaan waxaa ka mid ah in madaafiic ay ku garaacayaan meelaha ciidamadu ay ku kala sugan yihiin taasi oo khasaaraha sii xoojinaysa maxaa yeelay madaafiicda waxaa laga yaabaa inay ka saameyn badan tahay qoriga caadiga ah xabadda laga ridayo qoriga caadiga ah waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inay isku marto laakiin madaafiic meel lagu garaacay waa dareemi kartaa oo waxaa laga yaabaa in ay hal mar 10 qofood 20 qofood dhimasho iyo dhaawac la kulmaan hanti badanna ay ku burburto hadaba reer SSC ayaa ka dalbaday ummada Soomaaliyeed inay u soo wada duceeyaan jihada ay ku jiraan isla markaana ay doonayaan midnimada Soomaaliweyn inay ilaaliyaan in ay sameeyaan wax kasta oo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu taageeri karo gobolada Waqooyi sida hore hoggaanka SSC ba ay u sheegeen hadaba tirada dhimashada dhaawaca iyo burburka halkaas ka dhashayba wixii ku soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa madasha online ka dhigo saaxiibka koobaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso maadsanidiin.